madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydhici ayaa kulankii labaad maanta qasriga madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraab iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoogka ahayd ayaa markii kulankaasi laga soo baxay waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay shacabka Soomaaliland ugu bashaareeyeen in la isla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha 1 sanada 2020 in laga shaqeeyo oo la gudagalo qodobadii hore loogu heshiiyey loona dhammaystiri lahaa sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ku gadaamaan doorashooyinka Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydhici, madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay. sidaad la socoteen ummada reer Soomaaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee 3 guddoomiye xisbi ee aanu goobjoog ahaan madaxweyne ku xigeen ahaan ay isku yimaadeen iyadoo lagu lafagurayay ama laga wada hadlayay sidii doorashooyinkii Soomaaliland runtii dib u dhac badan naga dhacay oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Soomaaliland ay is xilqaameen iyaguna dhankooda is xilqaameen isla markaana soo jeediyeen go'aamo soo jeediyeen sidii hawsha hor loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan in loogu qabsoonto sidaa madaxweynuhu shalayba uu kaga hadhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey carwadii warshadleyda Soomaaliland. waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawsha loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cunsiin lahaa hawshaasi mid mir dhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawsha dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi. qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keeda hawsha inta ka horeysa insha allah laga guro maartay xarkaha laga guro qodxaha laga guro labada guddoomiye oo nala qaateen runtii taasan dadka u baaqaynaa. waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargaroono sidii doorashada dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Soomaaliland ku badbaadiso. dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku hadlayay afka xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: sida ka warqabteen, waxaan maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. markaanu aragnay hawsha culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay waqti hawsha lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda January 10-keeda hawshaas la siiyo waqti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. marka waqtiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawsha la gudagalo, la soo ururiyo, la soo afjaro insha allahu. marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacabiga reer Soomaaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Soomaaliland in bisha 10-keeda insha allahu aanu filayno war ummadda iyo shacabiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan qodobadaana insha allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii Ilaahay ka dhigo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuwu, Star TV, Hargeysa.